xuduudan ilaahay baa horta namakariye oo na dejiyey kenyana daris buu nala dhigay in marka annagii kenya saan isku noqonno oo balad xawiye madeerana la keenay annaga maana dooranin ilaahay baa keenay dadku waxaa la rabaa inay noolaadaan marka si wanaagsan ay noolaadaan oo ay mustaqbalkooda ka fikiraan ninka marka muqdisho ka yimid oo ka soo qaxay ama kismaayo ka yimid oo ka soo qaxay ama gada qaybaheed ka soo baxay oo maanta idhahaya aniga meeshaan xuduudda ma marta kasanka galaashiisa la mariyaa oo beenta iyo barabagaanka la wareegay awe ma dhul Soomaaliyeed baan ka heesinaa maadaama naga qadbeedano soo meeshaan anaka noolagu ma dhibino maawul mani maxay soo guuraysaa xaga socotaan ma kenya tirguura ma anaka tirguura hadda dagteen oo kiya tirwadaan xiraanay oo nabadgelyo weydii maxaad u guuraysaan ma anaka tirguura fawdadii shaad ku dagtay baad maanta ku guuraysaan annaka guura ilmaana dhihin annaga kiya sharci kaga qaadin daganaada ciyaalka meesha faraha loo qaaday dadka la barakicin kiya daris baana dadka ma cunto waa walaalaha saaxiibaan dad Soomaaliyeed baa degan arrinka kiya anagu waxaan u baahanahay nabadgelyo inaan kula noolaan waxaan u baahanahay inaan waxbarasho kula noolaan waxaan u baahanahay caafimaad inaan kula noolaan waxaan u baahanahay عزي يا شرف يا كرامة أنا كذا أفولي أو كشقة بربغان يا دعيات يا واحد جرين والله ما يشتروا تجينا وأنا إلهانينا بيني المشاهد حدودك يا إلهي أو يتري ودقينا مركز دبان أنا وأنا حسرت يعني بعطينا كسر صعته بانير النجو أود إذا ملين حدود كرامة الله ينه وحالنا قصية نبتجلية اللبنة دمه يهرمر كذا كشقينه صار القاضي بعدين صار مركا ضدك لبدي سجوا بريس هذا كرادو ضدك جال حي واحد وجر وكبانا له كبانو ولا يا وركي هذا إنسان سلاد هاي يهدي حاسك سلاد هاي يهدي جبل سلاد هوا وامريكيه واسو أنا وكيل لما دريرينه doonna lama galino waxaana ka wada hadalay maslaxada labada degmo wixii ka dheeri ah waan idin sheegnay dawladda dhaxayta